waxaa dhacay safar habeen oo imika weekan gudihiisa habeen hore dhacay 12:20 mirir inuu gaari ku jiiray laamiyada magaalada Berbera laam kamida ninka ay cidii la socotay way baxsatay in badan baanu doonaynay tacab badan baa ku dhacay gaadiidka magaalada Berbera waxay u badan yihiin gawaadhida yaryar ee la yiraahdo in wantanka gaariga shilka geystay waxa gaari wantana wax calaamada kale oo uu bixiyay ama loo sheegayna ma jirin gaadiidkii magaalada joogay waan soo ururinay dadweynuhu way ka qayb qaateen dhammaan gaadiidka midabka leh saldhigoobay hortiisa la soo dhigay xoog bay dadweynaha reer Berbera u shaqeeyeen alxamdulillah rabbil caalamiin lagu mahadnaqay baaris dheer ka bacdi waxaanu soo qabanay gacan ku dhiglihii gaariga waday oo u baxsaday burco burco markuu u baxsaday gacanta ayaan ku soo dhignay waxaa gaariga la socday siduu isagu noo cadeeyey laba nin oo kale labada nin ee kale ee la socday hal nin gacantaanu ku haynaa oo ninkii gaariga lahaa oo gaariga laftigiisa la socday waxaa naga maqan hal nin halkaana baaddoonkiisa waanu ku jirnaa gacanta ayaanan ku haynaa waxa kale oo dhacday oo ka horreysay laba habeen ka hor ka horreysay shil kale oo gaari oo dhacay isaguna waa naga maqan yahay waa dhimasho waa nin xanuunsanaya oo dhimarka waalan buuxaa wuxuu ku jiraa imika isbitaalka ayuu ku jiraa talaagada ayuu ku jiraa talaagadu ku jiraa kaana baadidoonkiisi waanu ku jirnaa kana caajisimayno waa inta quraha maanta dadweynaha ay noo idmadeen aan ugu shaqeynayno dadweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa siday noogu shaqeeyeen ay boqolkiiba boqol noola shaqeeyeen inta dambe hadhay iyo meydka dambe inoo yaalana ay nala shaqeeyaan meydkaas weli heladiisii may caddaanin oo ma hayno sawirkiisiina meel walba waa la dhigay waanu ku guuleysanay intaa mahadaa ka bacdi waxaa intaa garbahayaga intaaba taagnaa oo maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmoba bare saabka ugu horeeyo hadduu weliba qofkii uu jiiray ka cararo waxaanu arkaynaa qayri mas-uulnimo waxa weeyaan mar haddii alxamdulilah rafaad badan iyo howl badan oo galay kadib waxaanu ugu soo qabannay eedaysanaha burco burca lagu soo qabtay waxaa la keenay saanka aroortii baa la keenay intaa kadib isaga iyo ninkii kale ee gaariga lahaa way noo xidhan yihiin hal nin unbaa naga maqan kaana waan gacantan ku soo dhigi doonaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Berbera oo 300 ee gaari aan soo xiranay nin ah oranin oo nin walba gaariga halkan ka soo kaxayna xagga hore gacan naga siinayay ayaan aada ugu mahadcelinayaa waayo waxay nala dareemayeen xanuunkanahaya ayay nala dareemayeen xanuunkanahaya ayay nala dareemayeen oo sharaf iyo karaamo mudan aada baan uga mahadcelinayaa shilka dhacay halkan habeen hore oo aadu naxdin badnaa ruhaantii howl badanna kadib iyo baaritaan dheer kadib ciidanka booliisku inay soo qabteen eedaysanihii falkaa galay iyo ciddii la socotay baaritaankiina uu socdo waxaanan ku xidhnaa gaadiid fara badan oo modeelkii la sheegay inuu jiiray ah oo uu ka mid yahay gaarigii la jiiray gaarigii shilka lagu galay oo lasoo qabtay ka hor intaan eedaysanaha la qaban ka hor lasoo qabtay oo ka mida gaadiidkan baaritaan dheer kadib waxaa lagu guuleystay intaa in la helo eedaysanaha ciddii la socotay waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geystay qabashadiisa oo ugu horreeyo shacabweynaha sharafta badan ee reer Berbera oo nagu gacan siiyey waxaa shacab kale aan la socodsiinayaa in ciidanka booliisku ay diyaar u yihiin in aanay u dul qaadanaynin ficilada caynka oo kale ama ficil kasta oo dhaca runtii uu shilku u dhici jiray laakiin waxyaaba cajiibka naga nixiyay waxaa ka mid ah in maaragtay iyadoo shilkii uu aanu hal qof ahayn ay tiim ahaayeen islamarkaana ay garan waayeen dadkaasi in ay xataatu qofkii uu qaldamay isqabta runtii arrintaasi aad iyo aad bay xanuun noogu abuurtay waxaan laakiin ilaahay mahadiya dadaal dheer kadib oo dhammaan shacabka reer Somaliland gaar ahaan Berbera bahda saxaafaddu cid waliba ay ka qayb qaadatay waxay ciidanka booliiska kala duwani ku guuleysteen in ay soo qabtaan gacan ku dhiiglihii iyo tiimkii la socday iyo hantiilihii gaariga intaba runtii arrintaasi ma aha arrin ka dhacda dalkeenna
وارين أوجوبة يدي كيسك كلا يدنا نكى حنوسيني وما نكى شيء عن لحينين سلمار كان إهلي دي سان لحينين وحن آدي آد وحن لاي هاي ورلاه كعب صدا نكى سهدو إهلواي نكى شيء ياو وردي جوب يجي تهاي غلط كمارتين أتكجر ودك يجي تهاي جوب عادته نكى شيء ياو ما أنت مالنا هاي أيوليكا يحق عسكوس وبحيا عيدا كبولس هناك فريسان مايا إلا أي كون قارا هدي جيستي شلكي دمبي أو كل انتي ويلكي راسة قال شركة ها بينما دي سبت السوق جريسي صدن كي بشا كاسو أي نهينو إساق إيو هدي كليرقا عن سيني سيبا أو حكا لأوان isagana ilaahay ka baraya inuu noo soo dhaweeyo cidii geysatay shilka hore ee marxuumkii abeeki khamiista isagana la jeeray ee aan wali la aqoonsan ehelkiisa aanan hayno wali cidii geysatay ilaahay waxan ka baraya inuu iyadana noo soo dhaweeyo xanuuntii aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka koowaad ciidamada booliska ee gobolka saaxil laga bilaabo taliyaha qaybta ilaa iyo rugta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ciidamada baarista dambiyada duuraanka dhammaan booliska janib kasto uu yahay waan u mahadnaqayaa waan ku tilmaami karo haddii la oran jiray dawladda indha quraanjo ay leedahay in ciidanka booliska ee gobolka saaxil uu leeyahay indha quraanjo وعد كست أودم بجيستة أنا كبحسن عينن أن كل شوي نهاي سد كارلوس وقف تي حالي ككلا يعني مكلا نهاي عد جيستين للسوق من دون أن كل شوي نهاي وحكلا عن يجنا أمها النقيا جودهان شعبك بربرع وهوشة حلوين سكساري وبابورتي لتهم يي أوردن وحين نوع ذا هني ولا بوسك سحرية أو يجون رحمة كقريب قاتي يجنا آذية بانكم هنقيا أو هكلا نم هنقيا تدوين هي حل بانه دي عدة كريهة وشكها والجلسة يجنا وانم هنقيا وحلاه الله يدك جساء السيو السيرة السراكي شيء جه الرئيس شجن عدة فلكا جيستي وسيدة تريها قيبتو وشيغة يو أهدي وحان دقن إنو هين الميرو السقير انتا تشيردو كبحسو وغاري لي قيسة دي وحما هينو لقن إنو لين هين ماها يبو ولي بها قف كليا هين فقوا وينو مقالدن شوغيو قار كودلو هين وينا اي كوچران هوشا